waxaa naga maqan gabadh la diiday, naloo gardiiday, gar iyo garooba la diiday, ninkii si sharci darro xabsiga looga sii daayay. Waxaanu codsanaynaa in in dadkaana ninkaa lala xisaabtamo, naloona soo qabto, waxaqayadiina naloo siiyo, cadaalada aanu tirsanayna. Si haddii cadaalada sidan ay xaq u yahay, deg waa la istiilaya gacantoo gacan bal. Odaye Axmed Cabdi Axmed, oo ah qoyska marxumad Faadmo Cabdi Ibraahim, oo hore loogu dilay deegaanka Siraadley ee gobolka Sanaag, ayaa cabasho ka muujiyey lamahan garsoorka iyo cadaalada, isagoona ku eedeeyey inay xabsiga ka sii daayeen eedaysanihii dilkaasi u geystay marxumaddaasi, wuxuuna ku baaqay in sharciga lasoo taago. Isagoona eedeymo culus u soo jeediyey garsoorka iyo guddoonka maxkamadda gobolka Sanaaga, wuxuuna xukuumadda Soomaaliland ka codsaday inay go'aamo ka soo saarto dhacdadani. Aniga oo ah Axmed Cabdi Axmed, waxaan wakiil ka ahaa kiiska Faadmo Ibraahim Cabdi oo uu dilay Cabdulla Cilmi Faarax gacan ku dhigle. Waxay kaga caddaatay maxkamadda gobolka Sanaag inuu dilay si kasana u dilay. Waxaa lagu xukumay ma 50 halaada iyo xabsi, iyadan xabsiga u dhammaan baa la sii daya, si sharci darraana baa lagu sii daya, heshiisna kama gelin. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa, haddii sidan wax loo sii daynayo, dee dunidu fooda laysu gelinaya. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasaaradda arrimaha gudaha, cid kastoo amniga ku shaqale iyo cid kastoo sharciga ku shaqale, in arrintaa lasoo farageliyo lana eego. Dhiiglahaas aan heshiiska laga gelin, diyadii lagama qaadan, heshiis lagama gelin. Heshiis lagama gelin, sababta lagu sii daayo waa garan lana. Ilaas 30 casho ayaan joogaa Cergaabo. Mar wax la leeyahay Barasaabka u tag, marna wax la leeyahay guddoomiyaha maxkamadda u tag, marna wax la leeyahay booliska u tag. Ilaa sidaasaa layla maraysanaya. Waxay iga noqotay maanta inaan anoo aan cidna caayan, cidna dhibayn, inaan gaarsiiyo si warkayga loo maqlo, aan warbaahinta u yeedho si loo ogaado waa burcu degay halkan kiiskaasoonu. Waxaanu codsanaynaa sidii cadaalad loo heli lahaa. Ilaa rag cadaalad waaya sidii cawsha kalaya, nin gabyay wuxuu yidhi rag cadaalad waaya sidii cawsha kalaya, iyo caarada warma iyo dilbu culuqsan yeesha. In arrintaa lasoo farageliyo, la hubiyo sababta ninkaa lagu sii daayay, ee ay hay-adaha dowladda oo dhan ee gobolka Sanaag sii daayay ninka. Bal hadda iyo cidda sii daysay, annagu haddaanu nidhi cidda sii daysay noo sheega, si fiican baa naloo ku sheegi waay. Nalooma soo fadhiisan, cid noo soo fadhiisan ma jirto. Waxaa naga maqan gabadh la dilay, naloo gardiiday, gar iyo garooba la diiday, ninkii si sharci darro xabsiga looga sii daayay. Waxaanu codsanaynaa in in dadkaana ninkaa lala xisaabtamo, naloona soo qabto, waxaqayadiina naloo siiyo, cadaalada aanu tirsanayna. Si haddii cadaalada sidan ay xaq u yahay, deg waa la istiilaya gacantoo gacan. Ninkaa maaragta xukunka hore dil buu ahaa, haddana waa la khafiifiyo, mag baa laga dhigay, isagoo nagu culus baanu yaqnay oo nidhi magteedaanu qaadanayna waxna dirimayn. Haddana ma qaadan karayno ninkii oo aan magti nala siin oo nalala heshiin baa la sii daayay. Kuwii sii daayay maalin walba way noo faanaan oo inaa maxaanu idin kaga tarra. Kiiska warqadaasi waa fulintii, tii fulinta waa taa. 3 jeer baa fulinta, markii hore fulinba waa la fuliyey oo la xukumay, markii dambena waa layga casuuray. Weliba lacagtii waa layga casuuray, wax layidhi laguuma dhaqaaqi maayo haddaana kiiska casuuran, waa casuuray. Markaan cashuuray ilaa hadda waxba layga qaban, maalin kastana kiiska waxaa iga qusaye iga yimaada waa cashuur. Mag iyo qofna waa naga maqay, dowladdu waxay naga qaadaa cashuur. Waxayna hadda intii gacan ku dhigli la sii daayay baa lala kiiska cashuuro, laguu shaqayn maayo haddaan cashuuran, waa cashuurtay, waxba layima qaban. Waa kiiskii xukunkiisu dhacay fulinta ahaa baa haddana dib laygu cashuuray. Markii dib laygu cashuuray haddana waxba layna qaban, waa layna meeraystay. Dowladdu ma waxayna leedahay wax iska celiyade, mise iyada wax qabanaysa? Aanu cadaaladii meel walba eegnay, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha booliska, guddoomiye walba u tagnay, waxaanala yidhin guddida nabadgelyada waxaa haysta Barasaabka. Arrintaana Barasaabka ayay qusaysaa, Barasaabkiina gobolkaba waa iskaga tegey. Hargeysu iska joogaa, damba kama le gobolka. Waxaa intaa dheer mar hore ayaa jirtay in lasoo garacay anoo Birca jooga, igu yidhi magta u kaale. Marka ana waxaan ugu jawaabay sida sharcigu qabo, adeer magtu maxkamad bay taallaa, dee marka fulintu ku soo gaadho aad ka hadli doonta. Hadeer waxaan idiin sheegayaa Barasaabkiina gobolku waa iskaga tegey. Waxaan u tagay Barasaabku xigeenka la hadlay anigoo la jooga, wuxuu ku yidhi arrintaasi ana ay taallaa adigu faraha taaban. Taliya booliskana sidaas u kuyi Barasaabow, adna dee waad warka waa daawan, adaa ku guntane, dee adeer ama iska dhigo cid noo fulisa aan u diran ama dee noo fuli. Dhagan kale, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sanaag oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino arrimahaasi ayaanay noo suuro gelin. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA.
مقالة عرقابو.